عيدا كسيدا قار كاوتو وبراني كمان دوس كحوق قدل كصومالية دي الدنب اياه هول قلقر شيسان كسمي ديگان ندك لا فرسو لي فاروغ لي تورو تورو ايا عيل بشير اوكا كالاترسان قبلا دا شبه لاو سي ايا باي ديگان ندنو هول قلقو كدعي اي ارقق حسادو كل هايين فريسي ما اي كوري باتيان دادك شعب كا كواسو كلاها قوبا محاكبت بينا دا ايا برا كنترولو اي كوبادان shacabka Soomaaliyeed ee marad deegaanadan iyo kuwa ku nool intii hawlgalka ay wadeen ciidanka kumaandooska danab waxay sameeyeen hawlgallo baaritaana oo lagu xaqiijinayo amaanka deegaanada iyadoo ciidanku ay halkaasii ku dileen horjooge iyo maleeshiyaad staff u ahaa waxaana lagu magacaabi jiray horjoogaha la dilay Xasan Dheere kaas oo qayb ka ahaa argagixisada dhibaateen jirtay bulshada ku dhaqan deegaanka Torotoro sida ay warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyeen saraakiisha hoggaaminaysa hawlgalka kuhaan argagixisada ah ayaa ah kuwa caadiystay inay dhibaateeyaan dadka shacabka balse ciidanka kumaandooska danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taas ka biyadiiday iyagoona sii waday bacsiga haraadiga argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab hawlgalkan ayaa qayb ka hawlgallada guud ee lagu bacsanayo haraadiga nabadiidka nafla caariga maleeshiyaadka Al-Shabaab